السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وان سلام يا تاجر يا شهداني ميل والبي جوجان وحن لا يهاي سلام تسلام كان يقول سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأنه كي كل مية هالكارد كي بيشان يعني باش يقول لفوا قاتي ميل لفوا بيلا مارسا أو بروين فلانقين نمكها waxay wartaa la gaareen ma maqla jaan horta war ma maqashaan lo الو الو محمد عبد عيسى عاد باكو سلام يا ولال كل واحد جماهير تواضني وكم تحي عاد يا عاد باكو سلام يا نوكا كل مية يواش اللي فقاتو ما الخطر هاي اللي سنة كان مانتا في القعدة ما شفتي وين فرانقين النوم وعاركي وقاسرو يليري ساعي بادي يا دو كو سلام يا سلام غالي يا كو صدري يا ديوا نمكي كرميو شيكت ودي مهزور دي قريه بابل تكيه كاركي والاوني يا راشي بان تكون بدلنه اي كانا عيدا كي خديان بيستاقا ما كولو aa marka fikirkooda ka dhibeenaya in qof walba fikirkaaga cabir caawa caawa ka daymayne runtaa la isu sheegayay قوى صاحي وانك سوعة قوى ورياي ايه مرحبا ومرحبا بكم iska warraba berigan carabida qani meel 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 sheega carabiya ingiriisi waxaan u baahay sidaa tahay arisu aad bay ka ruucay aad iyo aad dar ruucay halo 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 ما مغلي يا صاحب ما يدي مغلين صاحب ما يدي مغلين وارواكم مغلي يا اي ورنا يا رسيتاي الهي مهدي ويانا دعاوة وحينو ماشي أهرنتي أي مرسا كل مية أي كم مرسا هاي هنا كارتي قوي راشبان تكون بدل لا كارتي ما يستا وما باهي له شيء تدا طلع أي واحد جاي ونقول لك بريكينا حرادي برايو كل يوم نلا سوق على حسب قاسية إنه كان كمدي والله إبن يابان كل كمدي كمدي وين ترى سوق على اللي الكارتي بال دورنا كمدي كان قاطع وماشي ما طلع عبين غطا
يضرب والله وتنقيها بي بله ها يا والله ما له ترى ولا بري دد قلالان بيني خيو باهي هيسه يا والله كيف قصدي ورا ما كدري قالوا بو غارسيري هاي محاضر اورن لهيد ما كان عاوا محاضر اورن لهيد والله وحنا اورن لهم تقانا ها dadnii oo nimkan bi kale raa oo nimkii wadari la badatay lu ka socday kugu filan anuu wuxuu baan oran lahaa nimkii markaas ee biyay midna u geysan mayna laakiin waxaan leenahay ha warniga umadana sidan ka daaya dadkuna waa soo noqday oo waa la wada noolanayaa haye ayada iyo magaranaysa sharafta iyo karaamada ayaan laga tagin idinkuna hididiira kuna ka tagina oo umada ha weeyeen warka waxaan baan anigu kula talinaa waraadeer sida waxa wadaan waa si qaldan si bila aadam loo dhaqmayo ma aha anigu kale ceeb iyo aflagaada midna oran maayo marka waxaad koo talin lahayd maxaad koo talin lahayd marka war ceeb sukeeye iyo cayl sukeeye midna lama qaatay war idinku fadeexada iyo ceeb soo jiidina cid kale wax yeeli maysaan way gaarsiin farmaaya dadkii reer burxo اي زعو غالي هي محمد الوردي يا رب قبو محمد او قبل يا رب محمد واقف صوب عليه هلا ولا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شكرا ورما وراد بلغو السلام يا حبيب صاحب يبر هادي يا برمو علي مو عند صاحب يبرو والله هادي يا برمو في علي ما شاء الله نمعي بيو يبقى ورن أركاقة warwaas leeg baan ku leeyahay waxaan ku leeyahay martin waxa ka dhawrsinay mawda iyo mawdi iyo macluusha deen naga daadi mar un bad xuni doontaan marku roob ku dee maxa walla mawdi iyo macluusha naga daaya mawdi iyo macluusha joojiye dhaca socomaayaan ya dibu wax diiniya ma diiniyani waxaad ii mar yar imi kaytay qamadi qaadaan inay guriyihii qabtaan ilaahan kaarka keen qamadiga qaato warwaan arkiiniyo waxaase meel aag bila maray saarintii ruuxid waa sheekay roo gaaban bay wadaana waa diwarsiga ku caan baxo wey maxaad koo talin lahayd dee kolley madaxdooda way yara mashquulsan tahay inama facebookyada soo galay wax iska yidhaahda maxaad hakale kuliba ka akhiyar maxaad oran lahayd ni maxay gaarka ni kuwaas talaba qaadan maayo waa dhabeel midhanay isma dhaama markay yarayeen bay iskuulada kaga yaceen degsigii dhaxo muusum bay garanayaan taariikh ba garanayaan waan ruux taariikh ba garanayaan waan nimanka kulaba waa la isku raacsiiyay wallahi kat meesha ba Ismaaciil Cumar Geelo kalaan ka dhiganaayo boqortooyada ka dhiganaay boqortooyada hab iyo hanaan ba loo soo maray miiska noqonaysa aqoontii bay jirine war wallahi aqoontii baa ka dhiman nimankaas sidii waxaan leenahay wax sana la wax sana la niyo ayaa allahay waxaan la wanaagsan ugu kaga baxay aniga dhawgaas talo malqi maayo waa dhabeer saaxiibey aad baan ku salaamay adiga radde ay saaxiib aad baan kaga qaal aad baan kaga qaal aad yaa baan kaga qaal saaxiib ay saaxiib qaal ay saaxiib ay way maqlaysan baan u malaynayaa dhamaan
jamaahirta wadani meel walba joogan war salaamina sidaan u jeceshin baan idin jecelnahay waxaanan jecelnahay inaan mar walba guuleysataan insha allah ama qamadi ha qaadan ama ii qaadin wiish wax yar bay naga hadhee nin walowba inagu cidna aflagaadeymayno cidna caayimayno inama yarna odhamayno ka hadla lifefka oo waxa doontaan madaxda ku dhahe saddexda xisbi waa saddexda xisbiya waddanku lahaa maalinba ninbaa ka sharaxan musabbixi waxaan leenahay duco qaado shanta sanada insha allah inay bal haddii de lagu baabaarko haddii kale waxaan ku dhiibi doonaa wade wasiirka gaashaandhiga xagaasaad ku wacante de difaaciyi meesha wasiirka gaashaandhigaan ku magacaabi doona baan odhan doonaa insha allah idima arko miydaani maqlayd jamaahiirtii wadani waa u baahanay caawade nimankii hadalka caddaa runta ka sheegi jira wax cidna caayimayne runtuu meel sheeginay kulmiya waa xisbi qaran mustafa caawiye kulmiya waxaan ku leeyahay inaan arwo xisbi qaran siilaaya ka soo baxay inay in haddii ilaahay idhaahdo madax dambe oo kalena way ka soo bixi doontaa laakiin dee sanadkan maanta waxaan leenahay wasiirka gaashaandhigaan ku magacaabayna nin wax badan soo qabtay baa tahay nin waddanka inay intii uu qaban karayay qabtay baa tahay war ku ducaynaye wasiirka gaashaandhiga iska qaado dee maasha aqoon baa loo baahan yahay looma baahna qayle walaan kusoo qabta mustafa caawiyo qaboynaar mustafa caawiyow miyaad yara xanuunsan tahay tow waa adigii warna soo qabe inaad yara caloona qabo qaboynaar mustafa mustafa yaar qabmaysid maxaa kugu sameynaa mar kalaan kusoo garaacaya mustafa inaa yaar haddii ilaahay idhaaho dhammaan taageerayaasha wadani mustafa yaar oo qaban weyday shukran aada baan idin salaaminaa dhammaan taageerayaasha wadani meel walbay joogaan nin waliba laabtigu darikaya nin hawl qabanaya nina hawl qabanay dhammaanteen waa jecel nahay inaan guuleysano insha allahu waxaan ku yihi runta ayay tegaysaa cidnaa ka baqanina hallo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aad baan kuu salaamaya saaj aad baan kaaga qaadaya aad meel walbaad joogtaba imikaan dhexda kaga soo dhadhacay saaxib ma igu yar celin kartaa barnaamijkeenna barnaamijkeenna wuxuu ka hadlayaa waa kulmiya oo kaadharkii intuu qamadii qaaday guryihii maraya oo leh qamadiga qaatoo kaadharka nasiya waan gartay anigu fakerkaygaan ka dhiibanayaa nimankaa kulmiya la yidhahdo horta jindigaagii baa la yidhahdaa oo waa niman carabka saar dhulka u marinaya kowdhe aye waa niman saalfay oo musuqmaasuqa koobka qaaday oo degdi iyo erboodhadii iyo waxaan ku yidhi baloodhadii islaamaha erer ku jireen iyo agoomihii srmtu ay ka dhimatay caruurtood guryahoodii bay cuneenoo gebigoodba xaaraan baa dhaamisay kowdhe aye dabeedna markay arkeen reer somalilan inay xusbiga waddan isugu wada tagtay oo musuqmaasuqii loo dulqaadan waayey oo bahashii ay faraha ka baxday oo dadkii aan waxba ka nooleyn oo sixir bararkii cirka qabtay oo dowladdii dhammaydba la waayey ayay dadkii ka baxeen markaa awooddiiba